markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa koobaad ee maamulka hantida qaranka qodobka koobaad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoomada dayuuradaha ha ahaadeen kuwa rayidka ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran sidoo kale qodobka 3aad isla xeerkan oo qeexaya inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan markuu arkay qodobka 69aad faqada koobaad oo qeexaya in golaha shacabku awood u leeyahay curinta sharci cusub oo aan ka ahayn miisaaniyadda sanadlaha ah asagoo ku kulansan kalfadhiga 3aad kulankiisa koobaad ee 12 maarso 2018 wuxuu ansixiyey xeerkan qodobka koobaad heshiis caalami ah waxaa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka soomaaliyeed iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uuna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobka 2aad faqradda 1aad heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn 2 heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka xeerka maalgashiga shisheeye Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan faqradda 3aad shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaasadda madaxbannaanida midnimada iyo bidqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saadaraadeed shirkaddan laga mamnuucay dalka qodobka 3aad faqradda 1aad ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dawladda isufaga imaaraadka carabta UAE kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacabiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda ilaalinta gobolnimadiisa iyo midnimada geyigooda faqada 2aad waxaa kaloo la farayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u herkoono tallaabooyinka iyo hawlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sareynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed qodobka 4aad baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka